walaalayaal ilaahay aan ka cabsanno haddii aynu magacan nahay dadkan sheekhaal la yidhaahdo ama fiq cumarba la yidhaahdo dadkaadadka ilahy baa inaga sharfiyey maxaa yeelay bal naanees sheekhaal baa layidhahdaa waa naanees macan ahaan weyaan abtilma maro sheekhaal sheekhyihii weyaan dadka di waa sheekhya layirhi waa masab aada qaali ah dadadbad badanba cimaamada iska xidha koofiyada iska soo xidha qamiisya xidha culmaha lagu maley anima ml agaaraga aabayaalkodu hebel iymegaagwa maraan ansaxiy wann garan karininkna waaala helinse he inaaj heblseein macalin hebl bwalagayabiabbakargu tago magacyahan kolka dambe intuu ka baxo fiqibu gelimarka dambe faqiu waxawe waa faqiih weyaan aadoma badna nin qabiilkana oo suldan heblldan heble uldaimada meesa lagula baxayw inagu ulaimada w keena suldaankiina waanin culm jirni suldan cabdiramadhjira l cabdiramaan waa nin caalima hadda suldaankeennu waa magaca labis w ulimo w wxbk io waxa aan ku ciownay ayaalkeen ilaa waqtigan aynu nahay walaalayaal wax hoosey arki dhalinyaradyna arkin wax hoose daraju ilaahana gaadhsiiyey darajada cilmiga ah aynu leenahay iyo sharafku diinta ilah taqwada ilahay aan ku soo cisownay aynu tii ku dadaalo waxaynu isugu nimaadnaa aynu ku kala tagnaay allah ka cabsi ha noqdo keenna madaxdihi wuxuu qabta waxa ugu horeya a noqdo alla ka cabsi masaajid dhisid madaraso diin hormarin ha noqdo keenna ganacsigihi wuxuu ku hawoodaa ha noqdo sadaqo masaajid dhisid madaarista khayrka oo lagu bixiyo masaakiinta oo la xidhiidyo ha noqdo keenna hay-adahee meelaha urdahayahy saa ha noqdo asalkeennu wuxuu ahaa iyo sharafkii aynu lahayn aynu aragno inuu waxa asalka a yahay waxaana aaminsanahay ninkii reerkaasa ee waxa waxaan ahayn wax u maleeya inuunan waxba a noqoneynin dadkii hore ee sharafka wixii diimihii hore dadkii sharafka ku lahaa unbuu ilaahay sheegaa diintanna ku sheegay qoysas waxaa jira silsiladaho xiriirsan oo ilaahay uu sheego qur-aankao lagu sheega magacoodii waa nabiy llahi ibraahim qoyskan uu asagu ka beermay nabiyu llahi ibraahim halgan dheer buu diinta u soo galay yaa qoomi quladiisaa laga soo saaray nabi walba qowmkiisaa laga soo saari jira yaa qoomi ma dhihi jiren yaa ahla alkitaab yaa ahla annaas qur-aankama ku jirto yaa qoomi mxaa dhacay nin walba qaraawadiisa inuu wax u sheego oo xariiriyo ayuu ilahay tbاr wataaa qraن ku sheegey w mc dلika silaة rxم shay aad u cajiib badan waaye sheega layiraahdo mwaafaadana waa shay aad u cajiib badan waay na mxaa yele lah wxuu yiri wma twفiqii ila bاlaahi laي taklt waafajinta oo laiswaafaqayo khuluubta iswaafaqdo io maskaxda waa shay ilahay dadka waafajiy hadday waafaqdan waa amarka ilahay in gto lagu xirnaado taladana ilaahiy lou dhiibto tabaaraka watacaala laanna maxaa yeelay allaahu tabarak watacala wuxuu jecel yahay dadka markay mid yihiin maxaa midka lagu yahay ilaah qur-aanka meel badanoo ku sheege wuxuu leeyahy watacaawanuu calى albiri wataqwa biriga iyo samafalkai wanaaga laazim ma aha in dadka beese la siiyo laazim ma n qofkaa in dhar loo gado waxay ka mid tahay garabka kharaabanimada iska warqabid is xariiriinta isla socoshada kan wax naqday wuxuu ku naqday tolkiis kan madax naqday ma iska naqana keligiis wuxuu ku naqday tolkiisa kan oo socdo wuxuu ku naqday dadkiisa dadla-aan haddaan naqatid wax ma naqan kartid wax walba iska haso haddii kale waxaad naqonaysaa kelaala macnaha nin dabargo ayaa naqanay طلعان نينو كرمال ولو كان مدح ولو كان فقير ولو كان تاجر نغو وانا لازم انقراوا دادا ولا من نقتد لجان قادد كور لا للا لان محايلة وحاسكونا قنيسين معناها قرب او اسو ومع ذلك الهي تبارك وتعالى اسو ذجر كاسوحو كبحيا توفيق ذا إلهي حريص تسكسو دغنيسا حنون كي ذا ومع ذلك معلومة بمركان دوكان وحان نرانا إهدينا صراطا mustaiim wadada toosan ilahganuogh maamed yare aw munaasabada inoo qabta oo aarta amuaala xifdiyowaa nin qaali ah waaniaan la soconay lakin kul ra aad aadbaausoo dhowyguoo dhala waad maadantha ommmarladhiwa horaaaaglaga eadi ala ma hormasaaa ageelaga ega umau marka hormarsantaayam qo maru hormaanaawaalaga eegi dadku ma hayaan shaqooyinkii loogu talagalay ma hayaan culimadu maalan oo kale waxaa la fiirinaya war culimada shaqadoodii ma haysataa odayaahu haqadoodi mahayaan dhalin yaradu shaqadoodii mahayaan siyaasiyintu aqadoodi mahaya aacsatadu haadoodma ayan ummada horta halkaasaa laga eega mad hormarsanbaabwanintu adoodmd hao waa laga rabaa qof kasta shaqada uu hayo inay noqoto shaqo u adeegeysa ummaddan maslaxadeeda hadduu ninku shaqaynayo oo laakiin maalka uu shaqeeyo oo maalka meeshu u dambaysa ka gaarho laakiin aragti umadeedeenu adeegeynin qiimo ma leh hadduu qofku maanta dhan waxbaranayo oo waxaanuu baranaya aragtida ummadda uusan adeegayni qiimo ma leh macalinku waxaauu dadka baraya siyaasigu sidaasoo kale wey marka anigu waxaan qaba walaalayaalow inaan qaadano mas-uuliyaddeenna markaan mas-uuliyaddayna qaadano maxaa ka dhalanaya eedda w aan joojinaynaa ummaddu markaynan hormarsanayn waxaa lagu yaqaanaa waa ummad eed badan waxay eedeeyaan lafahooga waxay eedeeyaan dadkii ku horeeye waxay eedeeyaan dariska waxay eedeeyaan culimada waxay eedeeyaan siyaasiyiinta waxay eedeeyaan qaraabada waa dad ku nool waxaa loo yaqaano maraddaat ulficl ee siyaasiyiinta ay joogaan ama ua ragg dumarkamaay meel walbay joogaan akaadee na soo gaarsiiya inta badan waxaa weeyo xilka markay qabtaan inaysan ku soo noqonin dadkii ay xilkuhayeen laakiin maashaallah gudoomiyaha wa waa ka duwan yahay oo dad badan runaantii ammaan badan way iga soo gaarsiya an caawa gu horeysa habeen baan u malaynayaa aainaan xamar alaan isu salaanay isagoo degdegaya anao degdegaya laakiin waa nin ammaantiis i soo gaartay alaxidiyo alla xifdiyo insha allahu tacaala waxaanse leeyahay meesa xilka lagu kala qaybsado hadaadan taagn cid wax ku siinaysamale maantana garasho dadkii waxgaran jiray dhii jiray dadkaas awaxbay yihiinyosaayiiin ana adaaaaaasoaamdul darajo weya waxaa waaye diinta iyo in looga dambeeyo lagu sharfo lagu ixtiraamo qofka maka magacaasha dha laakiin siyaasad iyo waan ka liidanaa hada hadeynadhiinbritoole oa dad badanoo maanta hoos loo dhigahayo aba hankooda hoos loo dhigayo waxay soo bixi doontaa doorashada markaimaataa qof iyo codkiis soo biidoontaaa md usii daaihaaa nsidii walaalahayna sheegeen alawol waxa uu muhiimsan waxaala yiri daawada iyo ka hortag keebaa weyn ka hortaggaa weyn hadii cudurka aada ka hor tagto waa daaweysa marka wax walbo oo khalad amba noogu imaan lahaay amba dhib kaleta u imaa lahaa adaan ka hor tagno saasaan ku daaweyna marka walaalayaal sheega maxaa la rabaa in ficil la sameeyo aan lagu dhaafin waa laskugu yimid waa lawada sheekeey waa lawada shiray meesha dii lagu dhaafo macnama sameyneysa qowlan waa ficlan hadday isla shaqeeyaan meeraad dhelaysa o ka hortagaad sameysabismi iahi raxmaani raxiim khiyaarta meeshaa soo gu timidday dhammaantiin waan salaamayaa si gaara gudoomiya maxamedoo sabab inoogu wahaa inaan halkaasoogu dnimaado aad iyo aad baan usalaamayaa dhammaan akhyaarta gudiga ee sharafta leh ee halkan habeen walba xafladaha kale noocaainoogu qabta oo runtii mudan in lagu daydooo meel walba laga sameeye ha noqoto soomaaliya etoobiya iyo meel walba in gudigan oo kale laga sameeyo oo lagu daydo horumarkay sameeyeen iyo dadka intaa la egey isu keeneen dabcan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waana dadaal dheer ay keentay intaa kadib anigo walaalkay waxaanu u soconnay oanu halkan u nimidnay barnaamijka ah ee daba socday ciyaarihii lagu qabtay raaso kadib guushaas sagaashan iyo labada degmo ay ka badiyeen ayaanu isku go'aansanay inaanu garoon u sameyno waqhtiga laisiiyo yar waxaan rajaynayaa garoonkaas hawshiisaan u soo baxnay hargeysanimidna iyo wajaalan soo marnay si fiicanoo aad iyo aad u wanaagsanbay noo qaabileen hawlihii iyo wxi noogu qornaana waan ka helay allaha barakeeyo hadda nairobi baan joognaa iwaaraj ygua saa si ka fiican hawlihiiaan ka sugan ina noogu qabsoomaanad si gaara waxaan u salaamayaa gudoomiye maxamed oo runtii wa sida lasheegaybaa qolyiga horeba ay sheegeenba halkan in laysugu yimaado oo kulankan qiimaha badan u dhaco sabab u ahaa sidii lamid waxaan salaamaya culumada sharafta badan khyaarta waxaweyaan reer nairobi jaaliyadda oo runtii dad ku dayasho mudan ah lama soo koobi karo ma hadda waxaweyaan aan u jeedinayno iyo w dadaalka ay sameynayaan jaaliyada rey nairobi markaa si walaalkay sheegayba waxaaweyaan waxaan u soconnay dhisidda garoonka degmada raasa oo runtii waxaweyaanaansleenahay wadan wax badan buu ka qaban karaa horumarka iyo waxaweyan fahamka dhalinyarta iyo wax walba oo waawe kobca dhaqaalaha iyo bilicda magaalada iyo wax walba oo runtii horumar ku saabsan waa bilow fiican baan aamisannahay keliya m ma noqon doono meel kubadda lagu ciyaaro wuxuu noqon doonaa meel dadka isku keena siu waaa weyaan walaalkeenba sheegay meel dadka waxa weyaan lagala hadlo meel rundii waxa weyaan dadku inta ay balwada iyo waxyaaba aan fiicnayn ku mashquuli lahaayeen inay jimicsi iyo kubad ina ciyaara ay u ashulaaaaee si iicanb awshusocotaa argeysatagnay sidii alaalkeysheega runii si fiicanbaan weji ian baan kala la sidoo ale nairobi oon hadda joognona <s Bond> weji fiican baan kala kulanay alxamdulilah hadana waxaan qorsheynenaa haduu alla idmo safarkaa xiga inaan tagno xamar iyo mqdisho gudomiemaamed waansigaaga cdsa il lkaasna isagaa noo jooga inuunagala shaqeeyo barnaamijkaas dhismaha garoonka iyo w saan fan ugu heli lahayn garoonka dhisidiisa aada iyo aad baad u salaamantihiin qabiilkii sheekhyaha ay yihiin gaarahaan culimadii weliba ay yihiin si ay ugu daydaan waxyar baan ka soo qaadayaa sheekheenna shee cabdiqaadir xafidahullaah dadaalka nafahaantiisa iyo xagga gaarahaan ummadaba waxaa jirta xagga nafahantiisa cilmiga hadii la yidhaaho dadaalka uu sameeya waxaa ka mid a waxaan ka warhayaa ninkuu u aqriyey kuu u sii aqriyay ayuu kitaabka naftiisii ayuu kaga taxna uu muddo dheer dhegeysanayey oo waqhti dambe loo sheegay xagga e, taasmid weeyaan waxaa kaloo jiray darsigaa goldebley uu hadda u dambeeyey ragga e, xerta ah wuxuu anig ii sheegay muddaan go-aansaday shan sano inaan wado kolkaan intii waday waxana dana go-aansaday intaan wadi karo inaan wado haddana waxaan go-aansen kolkaa wadataank kari waayey intaa dhegeysan karo inaan dhegeysto markaa waxaa jirayey ragga xerta ah ee isagu waxbaray inuu darsiga ka dhegeysan jiray waxaa sidaa waxaa u horeeyey sida shaadibiga iyo intaan ano ogaa iyo iyo taajka darsi uu ka dhegeysto waxaa waday ee shaacdhibiga shekh cabdixakiimkan garabka ee fadhiya ayaa u horeeyay taajkinshee maxamed cabdimuhad ayaa waday dadaalkiisa taasa ka mid ahayd xagga camal falka iyo waraca xalaal miirashada waxa ayadana aan maqlay oo ni weyn oo ehelka ahaa oo culimo ah sheekh cumar lo odhan jiray uu sheegay isagoo xernimidkiisii sheekh cabdi istanbuul isagoo la socdaa sheekhaas ni weyno weli ahaa oo xerti ay la socotay meel ban ah oo jigjiga agteedaah yisagoo qabowga aad u badan yahay ayaa qaboga waxaa la damaa in daba la shito dab inoo shida qaraf kifriid inoo bixiyaalayii xaaba ma jirto meeshu waxaa la ega meeshu de waa meel dee aslaxyo oo beerta laga tabci jiro iska banaan marka intii sohdin taaha wixii yar xambuubka ahaa intaasa inta saa laysu ururiyaa in qarabka inta lagu yarshido la kulaalo ayaa noqotay kolkii hawshii la gudagalo in xambuubkii wixii laysku uruurinayo ay noqotay ayuu su-aal soo dhigay sheekhu wuxuu yihi soomeesan beer ma aho malihin waa beer seen u shidanana awskeeda sheekhi ashee cabdi istanbul odee xorta watay war wiilkaa yarbaa sharecadii nagu cidriiriya war saara saara yuu yii a la yii wa las inta la riyo qarafkii lagu huriyey sadii agu ri intuu booday meesha qiaasuusank soo gaai da ssaksoo gaainwuxuutgey meelan wadnaaawaxaa kaloo jira goldabley raashin caawimaa ayaa la qaybiyey r goldebley baa qayb tiimkoodii baa loo keenay waxaa layidhi ruuxiiba intaas oo yaa loogu talo galay kolkii intii la sheegay e hay-ad ugu talo gashay ruux walba intii kolkii sidii loo siiyey ayaa wax yar baa soo haray koobooyina wax yar dhowr labo koob iyo saddex adoo mltir wax yar baa soo harhay tii buu yirhi inagu melihine celiya oo raashinka kabta laga soo qaaday dadkii lahaa ku celiya buu yihi cabdulah iliyaas ayaa loo sii dhiibay sidaaan ka warayoo bartiibaa lagu celiyey taasina waxay ahayd hagga waa mid dadaalkiisa kalena de iyada laysaga sheekeyn maayo waxaan ka maqlay culimada rag kamid a inuu ku yii duruyar inan isu iino hadaan reanaham aha duuya nsku iino maaha nabigu madina markuu yimid diintii wu fidiye waa in diinta aan fidino de waatan hadda socotay hargeysi iyo dee jigjigi iyo goday iyo meel walbaba nairobida aan joognayo meel walba waataa inay weliba kasii fidana waa lagu talagashan yahay orta waxaan raba inaan u mahad celiyo gudoomiye maxamed yuusuf waa taageerna intaan kaa taageeri jirna annaga kumaan imaanin laakiin taageeryaashaadaan ahayn orta inaad saas ogaataa adigana waa ku mahadsanta inaan caaw dadkaadi aad cashasharaf u samayso oad la kulanto

culimadeena shararta badan oo na soo ajiibay iyo guddoomiyiheenna iyo suldaan caafi iyo akhyaarta li kulli mash ka soo qayb gashay waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu culimmadeenna ayagaa ah maard ishek ee masiirka reerka hadday shalay ay qolo walba ay meel ku jirtay ay maanta maarta ay midoobeen reerka waa midoobay maxaa yeele hogaanka waa diinta haddii culimmadii ay maad dhisha hogaanka noo qabtaan annagana raacyana waa maxaa waa midobeyna markaa maxaa yeelay culimmadii ayaga ayaa wax walba ah sidai taariikhda laga sheekeeyey reerkan wadaaday wad ahaayeen culimo ahaayeen meelbay tagaan ayagaa ahaa xaakimkii dowladdiin ayagaa ahaa dhan walbaba mar gudoomiye maxamedn waa mahadsan yahay oo caawir ahay manigana culimmada iyo dhallinyarta iyo jaada aan la kulmo gudoomiya waa mahadsan tahay hooshaa qabatane way kaasoo horeysaitadaimaan ka hor ayaa warkaaga heay y anagon ku aqoonio kaaragna idaacada keliya ayaan ogeyna horumarkii iyomdadaalkiibadansamaysay insha allahu tacaalaa waxaan di siyaasiyindam guud aaaninkastooamaqanyimgaidin waxyaabaa kale reerk ka maqan inaa ku dadaashaan raadinteeda awaad ogsoonahay meel walba waxbaa nogu maqan maadaama siyaasaddii hada idinka a ku jirtaan waxaan idinkaga baahannahay inaad hooshaas u istaagtaan annaga waxaan u istaagna inaanme shee khaali raadin meel walba ay joogta aa isu keenno adinkana waxa idinka rabnaa xaqii noogu maqan dowladah inaad noo raadisaan insha allau taaala aalm a runtii maxamed yare wxaan u maleynayaa degmada kaxda haddii hadda aan soo qaato two o kiimalayaaladegay qorisku dhuuba ahayd rag badanoo saga o ka horeayaa jiray oo gudoomiya degmo soo maray nin walbbahasha meel buu soo gaarsiiyey runtii isaga hadda yaa hadd u dambeeyey degmada kaxda adamaan meesha taagantahay waaawee w soo badosab lgma aryo soal media ayaa kala socnay horumarka ka jiro hadday noqoto wadooyin hadday noqoto jaamacado haday noqoto muasheegisbitaalo iyo runtii wax weynba runtiiyaa qabsoomay

walaalkay gudoomiyii hore demda kaxda maxamedow aad io aad maasn tahay runtii waxaad qabatay social media ayaa kala socnay inkastoo a ag ad int a demda kxda aad udoha amr ti lk ad rut ad wawy waad qabatay waawey wa reerkii besha khaaled way ogyihiin suldakheegy aada laga yimaado caalamka geeska afrika aan u badan nahay etoobiya iyo soomaaliya iyo kenya aan u badan nahay waxaanahay dadka ugu badan ee ku hogaamiya diinta islaamka waxaanahay dadka ugu badan runta markii la sheegayo e kenya iyo soomaaliyaba ku hogaamiya dhaqaalaha shaqaal markii la ihaaha waxaanahay dadka ugu badan ee aqoonta ku hogaamiya lakiin su doctorku sheegay waxaan ka maqanay siyaasadda boqol kiiba sagaashan orta waxaan rabaa inaan hal qoo idin ku baraarujiyo ah sheeqaal inay midowdo waxaan markaa rabaa siyaasada federaalka iyo hawlahaas kore dabcan waxaa jooga xildhibaanadii federaalka iyo ayag dadk hawlaaas ay ksheekeyn hore uga sheekeeyey an wxaan rabaa hadda todobadii sane lasoo dhaafay waxaan ka shaqeynaya maamulka gobolka banaadir saddex sana iyo bar degmadan jooge o guddoomiya ka ahaa saddex sana iyo barna maamulka gobolkan la shaqeynaya oo marba wawax u qaabilsanaa e gobolka banaadir gobolka banaadir dhaqaalaha ugu badan ee la canshuuro shaeqaalbaa iskale dhaqaalaha ugu badan gobolka banaadir degmooyinka toddobiiyo toban degmo iyo saddex deegaano hadda la sameeyey toddoba iyo toban kaa degmo toddobo degmo si waxaan u degnaa rasmiga guryaha la canshuuro guryaha waxaa jira canshuur laga qaadaanso guryaha la canshuuro shaqaalbaa ugu badan miiska markii lasoo fadhiisto waxaa soo fadhiisanaya labaatan guddoomiye degmo hal guddoomiyaan ku leena hal degmaan kuleen oo ayaduna ilaahay xaalkeeda ogyahay o hnacyaha lagu dhegenyah xalay waxaan dhegeysanaya nin brofesoor oo ka qayb galay dood wuxuu yidhi lama dhisi doono deegaanka maamulkaoo deegaanka loo sameynay maamulka gobolka banaadir sababtoo ah degmooyi siyaasad lagu dhisay baa jira oo degmo waxaa jirta u yidhi boqol kiiba lixdan dadka degena ay baasebool etoobiyan haystaan ni brofesor oo doodka qaybgalay alka demeen ulan degmaa taas farqaa loogu deganya manaa guddoomiyaha kanna lahaansho markii la yihaahdo demada kaxda waa emaa heal o ymakaa kolley dee qofku biliaadankiihi inta asagu u nool wu islh waa dadaaleysaa oo tabartiis warafanaya laakiin waxaan aaminsanahay soomaalia se u dhaqmayso iyo hadda xiliganmarkaan ka hadlaya soomaaliya somaalia se u dhaqmayso iyo welka wak alqaybsa kala qaadanayaan inaanna anagu weli waxba ka doonanin mean xeshoonaynaa ma tabadaray naga tahay ma haddii ilahay ihaahdo wax kale ayna celinaya ma aanaan ka doonanin waxaan mar kar ra reetoolkay gobolka banaadir waa saas aaday xuquuq baan oga maqanta wuxuu leeyahay toddobaatan iy howr agaasimi hal agaasimi kuma lehin hal wiilo agaasimi aan kulahayn o agaasimi waxbarashada asagana inta la qaadaa qolole kale lasi taasu waa middii gobolka banaadir e degmada kaxda muddo hadda aniga waxaan joogay saddex sana iyo bara runtii suu suldaanku sheegay degmada kaxda waxaa laga soo bilaabay geed hoostis geed qur hostisa laga soo bilaabay nin layiraahdo cabdiweli nabhani ayaa guddoomiyihii kowad ka soo noqday wax fiican buu ka soo qabtay e uu soo shaqeeyey meel fiican buu soo gaarsiiyey nin kalaa ku xigey oo la raa cabdikamil asagana asaguna wax fiican kasoo qabtay meel fiican soo gaarsiiyey weliba wuxuu sameeyey xarunta degmadu ay ku shaqeyso nink dia xafiiska degmada ay ku shaqeyso o ilaaada ay ku shaqeyso nindh cabdaamiaaa ka dambeeyey nin la yirah maxamed ismaaciil asaguna wax fiicanb ka soo qabtay meel fiican bu soo gaarsiiyey iskoolaha laga dhisay intuu joogay oo laba iskool dan guudaha laga dhisay wax ican sagona ka soo qabtay محمد اسماعيل وحا كهري عفوا وحا كهري نلير عبد اللطيف عبد اللطيف ها كهري عبد اللطيف عبد اللطيف مارك وقت بدل مو نهرين مدير لحب بلد جوك باصو لحب بلد كل جوك محمد اسماعيل باكو حي محمد اسماعيل انا كو حي رنتي وحا راه هرتين انا كا قرو بلشيت دك مدى كحله كل نول بلشيت لو اذا بلشيت وقف على نيتها قف بلاد وادي صوبتا وعضت ايا كو دريم أي وحا ايا ليهين قف هادو دريم أي انا اشتاكو ليهي ko u ilaashanayaa laba wuxuu ku fikiraya inu hormarsa horumarkeeda ka shaqeeyo xataa anigaoo guddoomiyaha mararka qaarkood waxaa dhici dhex dhacda in la ii aamina waa leeera guddoomiya wxanu saan mahan waa saan waana saxa a waxa saxda dad loo adeego dadka ugu wanaagsan waa aniguna markaan tegey hoostaan soo gashaday culimmadii weliba culimmadaan kow hoos soo gashaday iyo dhallinyarada labada badan soo dhaweysta wax badanna waa laga faaiidey runtii keyr allaa siiyo waxaa si aad iila shaqeeyey nil sh cbdulayib aad iila shaqeeynikaas r allasi hortiinan uga mahadcelinayaa runtii garab weyn igu siiya shaqooyinka qabsoomay oo ay ugu horeyso wadada laamigahe laga dhisay degmada kuma fikiran dadka deegaanka degan ama degmada degan inay wadda laamia dhisan karaan ama u dhismayso qofku fikraya kuma jiro bal markii la yra warlaami hala dhiso arlaami aan sameyno aan ka yeelno ma dowlad baa nadg dl mdols aaan ka dhadhnay sheegnay dowladu ayaga siyeeaasna intsoo aac ballanqaadgwda anaa dhisaye idinku waaa d weydiiy siy a aa ur lama aamino siyaasiyiintai dowladde waxasa hek nogu dhiibi meel kale a naga marsini asaga farta nooga saar saasay waddadii noogu dhisantay toddoba kilomitir iyo baray ahayd afar kilomitr a adadhisantay afarta kilomitir dhisantay laba kilomitir waxaan ka qaadnay rugta ganacsiga soomaaliyeed hal kilomitirna qolaha hayadaan ka qaadnay hal kilomitirna waxaan ka aruurinay bulshada degmada u dhalatay oo dadkaan reeay nairobi ay k ka yihiin yaan ka aruura qaadn afartaa kilomitr hadda wan dhisnay saddexdii kilomitroo kale ayagana lacag fiicana loo haya o u taal ogaashaha meel fiican ayaguna maraya ilaahay idankiis waxaan rajeynayaa ninka hadda yimid sugolaft waa nin dhalinyaraa oo aqoonyahana oo fiican inuu meesha kasii wada doono rajeynya inshaalla adi ilarsababtoa waxaan ogahay bulshada degmada joogta ayaa bulsha fiicana qof kastoo marka yimaada yagaa hagaya dad ayagu hagayaw marka insaalla tas lkaas kas socon doonta ladankiis degmada kaxdu hadda meel aad ufiican o wanaagsanbay maraysa degmada kaxdu heer waxay gaadhay qof kasta oo somaaliya u muqdisho yimaaday aynanu ahayn ilaa u degmada kadgoou nool gobolka banaadir oo dhallinyaraana jumcihii kamiista u ku taamo inu demada kadsot nayyimaadrd mmkmisgs bulshada degmada ku nool baa gaarsiisa oo ka shaqaysa amnigeeda oo ka shaqeysa horumarkeeda meel loo nasasha tegaya waa meel amniya meel amni ka jira cind uu nasha tegi mayso amnigay ka shaqeeyaan wanaagay ka shaqeeyaan qof kasta oo degmada u dhashay meesha uu jooguu ka difaacaa meesha uu joogu wanaaggeeda kaga sheekeeya marka halkaasay gaadhay meel wanaagsanay mareysa